qabo badan oo ka mid ah dhulka soomaalida oo maanta isu bedeshay qoraxda isu bedeshay. Goobo badan oo dhulka soomaalida maanta ayuu isbedelay jawiga cadceedda. Goobo badan oo ka mid ah deegaanada soomaalida ayaa maanta u bedelmay jawiga. Magaalooyinka Jirjiga, Diridaba, Hargeysa, magaalooyin badan oo dhulka soomaaliyeed ah ayaa maanta laga sheegay jawiga inuu ka bedelan yahay, iyada oo cadceedda ay sameysatay wareeg weyn oo kalarkiisana ka duwan yahay. Qaar waxay leeyihiin waa mucjiso, halka dad qaar ay leeyihiin waa shay loogu talagalay lagu garta roobka ama barwaaqada marka la gelayo. Adiga waxay kula tahay dadka inta badan maanta ayaa baraha bulshada waxay kusoo qorayaan Allahu Akbar Subxaanallah Alxamdulillah. Haddaba adiga kuway ka mid tahay magaalada aad joogto waa sidee? Magaalada aad joogtid maanta waa sidee? Sheer garay muuqaalka sida badan u gaaro magaalada joogto waa sidee? Qaybta kuma tegin oo u soo qor sida markaas aan u aragno. Isbedel weyn ayaa laga sheegayey goobo badan oo dhulka soomaalida maanta, dhacdadii isbedel weyn uu ku yimid. Magaalooyinka waaweyn ee Diridaba, Jirjiga, Hargeysa ayaa ilaa hadda la xaqiijiyey. Magaalooyinka ilaa haatan la sheegay inay ka jiraan calaamada amni muuqata ama cadceed oo sameysatay wareeg weyn. Adiga magaalada aad joogtid qaybta kuma tegin noogu rab qaybta fariimaha muuqaalkana sheergaray. Waxaad ka daawanaysaa bogga wariyaha cadashaa catoosh iyo sidoo kale wariyaha aad xikin gimaadiid. Waad sahay? Waad sahay si arka taan waa aratan. Waa gudaha magaalada Jirjiga hadda halkan.
magaalada aad joogtid waa sidee? Qaybta kumantiga kasoo jiibo. Waxaan soo qabanayaa dhakhaatiirta leh, waxaan soo qabtaa. Waxaan ka dhawaanayaa dhawaa gawari aad wax ka dhibaatid sida kale aad u soo qaatoosh. Wariye sare. Galkacyo waa sidoo kale ilihii dadka. Inta badan dhulka Soomaalida iyo geeska Afrika ayaa laga soo sheegay arintan. Sidoo kale aad saacad toosh oo si toos ah nabad dabanaysa labadaba. Magaalooyin badan dhulka Soomaalida ayaa sidaan ammaanta cadceedda ayaa wareeggaas weyn samaysatay. Sida arki kartaan dhexda ayayna taagan tahay, xabiska ma bedelin. Waxaa naga dabanaysaan waa bogga wariye cabdishaca toosh iyo sidoo kale wariye aad xaqiin gimaadiid oo inta badan kala socotaan wararka arrimaha deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale wararka ciyaaraha iyo sidoo kale geyga Soomaalida ee degtaba. Robir iyo sidoo kale sheergaree muuqaalka si markaasi dad badan u gaaro. Muqdisho okay ayuu yiri wiilkaas Maxamed Maxamuud Xasan. Halkani waa sida arkaysaan waa cadceeddi oo jawigeedu isbedelay, waa nooc kale kalo kale ayay yeelatay. Allahu akbar. Leeyihiin waa sida loogu talagalay marka roobku soo dhawaa barwaaqada ay dhijin dadka hore ayaa la yidhi. Halka sidoo kale dadka hadda jooga ay sheegeen in arrintaasi ahayd khayr la leeyihiin jiray, balse sida ay tahay lama garanayo. Adiga magaalada aad joogtid ma laga arkaa? Soo qor magaalada aad joogtid iyo sida ay tahay. Sawir noo soo dir, nana soo wadaag sawiro si markaas aanu aragno. Lascaanood waa sida ayaa la yidhi. Halka boosaasi Muqdisho ay okay yihiin. Magaalada joogtid noo soo raaci dardhow waa sidaas ayuu yiri Maxbuub Xuseen. Boosaasana waa sidoo kale ayuu yiri Cabdixakiim Ashir Jabaara. Halhal ayaan soo qabanaynaa dadka inoo sheeg magaalada joogt waa sidee. Boosaasu waa caadi ayuu soo qoray Cabdixakiim Cabdishaakh. Inkastoo dadka inta badan ay leeyihiin waa lamid. Buu hadal waa lamid ayuu yiri Diiriye Cabdi Cali.
halka aan aga daawanaysan waa bogaga wariya cabdi saac toosh iyo sidoo kale wariya cabdixakiin jimcadiid oo ah qofka idinla hadlaya oo ah labaad kala socotaan wararka deegaanka soomaalida iyo wararka soomaalida guud ahaan iyo ciyaaraha waa tahay kusoo biir labada bugba kusoo biir oo sheergareeya muuqaalka si dad badan u gaaro u arkaan si aan looga sheekeyn saaxiibka indhihiisa ku arkay u yeed magaalada ajuud soo raacay qardhowa caada ayuu yidhi sheekh cabdi shamsuddiin sidoo kale bismillah ma aragtay wareega ku sameysmay hareeraha qoraxda soomaalidan u taqaana galxareed ayuu yidhi wiilkaas oo hoon cabdi xaaji la yidhaahdo waa ilaa goorma ayuu yidhi jimcaal rashiid waa ilaa maanta gelinkii hore oo dhan wixii laga soo bilaabay sagaalki subaxnimo ilaa hadda jijiga waa sidaas ayuu soo qoray wareeggaas ayaa smsm sida arkataan daawadaya soo qora allahu akbar awood alleh ninka sadaqa ay leeyihiin waa galxareed iyo sidoo kale loo yaqaano ay leeyihiin waa maxay leeyihiin roobka haddana waa awood allah subxana wa tacala iyo mucjizadiisa marka soo qora allahu akbar awoodda ilaahay weeye oo maalin ramadaan ah waaye sheergareeya meelaha ay joogaan dadka way ka hadleen inta badan mandheera kenya waa sidan ayuu yidhi ayay magaalada aa joogtid soo sheeg halka aad naga dabanaysaan waa bogoga wariya cabdishaaq batoosh iyo sidoo kale boga kale ee wariya cabdixakiin jimaadiid oo ah qofka idinla hadlaya lifekan ku jiro halkaas ayaa si toosa naga dabanaysaan kusoo biira si markaas ola socotaan wararka degdeg ah sportska iyo sidoo kale wararka soomaalida oo dhan joogto waa sidee bal nagu warbixi
si markaasi aan u ogaano. dadka inta badan waxay soo wada qariyaan allahu akbar subxaana allah walxamdu lilah ay soo qariyaan waana wax xaqiiqa ah oo runtii jira awood ilaahay subxana taala mucjizada ilaahay sheegaysa waana wax muuqda awood ilaahay mar walba lama qarin karo sida aynu qariya xataa wax ku dhow lama samayn karo waa tahay magaalada ajootid inooga soo waran inoo soo qor muuqaalkana sheergaraya si dad badan u gaaro waxaad naga daawanaysaan waa bogga wariyaad saxa toosha sidoo kale bogga kale ee wariyaad xagga jimaadiid oo si toosa ula socotaan wararka arrimaha bulshada arrimaha deegaanka soomaalida iyo sidoo kale wararka soomaalida guud ahaan ciyaaraha iyo wararka arrimaha bulshada iyo wararka la xiriira samafalka dadka inta badan allahu akbar ay soo qoriyeen ayagoo muujinaya markaas awoodda ilaahay subxaana wa tacaala iyo sida wax yihiin isagaa ka shalaynay qof kastoo ilaahay aaminana isagaa u gargaaray maanta muuqaalka waa sidaas aad arkaysaan daawadayaal dad qaar ayaa weli si fiican uga boganin anagoo cadday taaganaa taaganaa shay markaas idinkaad uga bogataan indhihiina si fiican aad uga